kulankan oo ay soo abaabuleen jaaliyada deegaanada gobolada Jubbooyinka ayna ka soo qayb galeen xil dhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya siyaasiin wax garad aqoon yahano dhalinyaro iyo haween oo ay ujeedadiisu ahayd inay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhawaan doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyadoo qadka telefoonka uu kaga qayb galayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo ku xigeenkiisa General Abdullah Ismaaciil Fartaag qaar ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay kulankan ayaa si cad uga hadlay taageerada ay u hayaan maamulka cusub iyo rajada ay ka qabaan. Waxaan soo jeedinaynaa madaxda la doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo General Fartaag General Abdullah Ismaaciil inay ku shaqeeyaan Soomaalinimada dalka inta horena horeeyaan magacaabaana gudidiba heshiisiineed oo Soomaalida dadka koonfurta degtaa in badan oo dhibaatooyin ka dhacday aan dhibaatada madalka ayan ku soo noqon oo ay hantaan iyagu inay maaragtay dib u heshiisiin galaan oo ay Soomaalida halkaa joogta khilaafaadkooda khilaaf lama waaye ay ururiyaan oo ay u xaliyaan si xigmadaysan. Labadii gobol iyo saddexdii gobol way isu yimaadeen. Waxa ka dhaxaynaya dawladda dhexe iyo maamul goboleedka waxa weeye waa shuruuc baarlamaanku sameeyay oo ku filan yahay iyo xukuumadda. Madaxweynuhu shaqaba kuma leh. See loo kala qaybsanayaa khayraadka, sidee goboladu u kala qaadanayaan, khayraadku sidee u kala badan yahay. Simbale intaa weeye waxba ka dhexeeya xuduudaha waa la yaqaanaa degmo aan xuduudeedii la aqoon federaalka la sheegayo waa 18 gobol oo allah u naxariisay dowladdii maxamed siyaad barre ay ka tagtay weeye dardeed dowladda soomaaliya waan ixtiraafsannahay dastuurka waan ixtiraafsannahay madaxweynaheennu waa xasan sheekh weeye madaxweynaha iyo hogaaminta waxaan leenahay hal la tago meesha la yidhaahdo muqdisho waan soo dhaweynaynaa shacabkana waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay soomaalinimadaad ku qaadayseen soomaaliya toosoo isku tirsada yaan laga tegin yaan la kulaan wax halkaana dhiga waa qabiil waxa halkaana dhiga waa qabiil 23 sano halkan la maraya sidaa darteed yaana loogu soo celin 19kii waa inaan anagu dadka hogaamina oo aan lagu noqonin xanuunkana loo wado ummadda shirka daadihinaysa ee intaasoo bilood fadhiday ee soomaali dhan kasta ka kooban ee curiyay waxaa iminka aanu naaloonaynay haddii ilaahan ilaah ugu mahadnaqayno u dhabar adeegay u gaajooday fuliyeyne wixii ilaahay makaamiyey oo ah inay gobolkooda u dhistaan dowlad ummadda ayada ee odayaasha leh ee dhalinyarada leh ee dumarka leh ee intaasoo bilood fadhiyey daalka ay haddii ilaahay ka qabsaday miraheeda way heleen way noo dhaliyeen ayagana wan u mahadcelinayna. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.